kamida ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta ku geeriyooday kadib markii gaarigiisa loogu xiray qarax isagoo oo waqtigaas maraya wadada buundooyinka ee degmada Waabari wiilkan oo lagu sheegay wiil dhalinyaro ah magaciisuna yahay Cabdiraxmaan Xasan Maxamed sida uu Star TV uu ka soo xiganayo taliyaha saldhiga Waabari gaashaan la dhexe Cali Maxamed Salal muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa ku soo badanayay magaalada Muqdisho qaraaxyo iyo dilal qorsheysan oo loo geysanayo saraakiil iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya balse wiilkan dhalinyarada ee maanta gaarigiisa qaraaxa loogu xiray ee dhaawaca ka soo gaarayna u geeriyooday ayaa lagu sheegay inuu yahay qof shacaba balse warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya inuu si hoose ula shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho